madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici oo si rasmi ah u furay shir weynaha gudiyada horumarinta waxbarashada qaranka iyo degmooyinka dalka ayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ku bogaadiyay sida ay uga mid dhalisay maamulka dadajinta waxbarashada waxaanu madaxweyne ku xigeenku ku aamane wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland hoggaaminta togan ee ay ku dheehan tahay curinta dhiirranaanta cadaaladda daacadnimada iyo waxqabadka ballaaran ee uu wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Axmed Maxamed Diiriyo Toorno ku hoggaaminayay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland waxaana hadallada madaxweyne ku xigeenka kamid aha in aad iyo aad dhamaanteen aan ugu mahadnaqno uguna sacabatuno ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tiimkiisa oo runtii wax wanaagsan iyo xilkii loo baahnaa sidii qarankan ugu igmaday oo ay ugu dhaarteen nin kastoo naga mid ah qaranka meel soo gaaray kitaabu gacanta saaraa wuxuu ilaahay u dhaartay ugu dhaartaa inuu dadka iyo dalka daacad u yahay ummadana si cadaalad iyo sinaan ugu shaqeynayo waxaan qabaa anuu wasiirkaasi inuu hawshaas xilkiisi sidiisii u gutay gabayaa allah naxariistay waxaan ugu jeclaa gaariya ninka loo jeeda gabayaasa ugu jeclaa ilaa nin badookiis meel buu qabsadaaya tixib wuxuu yidhi cadli baa wax doojee wax kaloo rag deeqoo dadka laga eed baxo ninuu doona heli waa buu waxaa doonta ku hadal hadaa waxaa ilaahay nagu jecelya ummadda ku jecelya waa cadaalada ninkii cadaalad sameeya cadaaladdu ma dadka deeqdo ninkaasi buu hadal u dhameeyey wax kaloo dadka deeqaya haddaad taa mansab gaadhsii dadkani haddaad ku kala taa lacag gaadhsii ma dhacayso waxaa ummadda deeqaya cadaalad waxaad u haysteena keenna mas-uuliyadda halka u yarhaya ka mas-uuliyadda wa hayaa inuu ummaddan cadaaladda deeqsiiyo ayuu baahan yahay loo baahan marka cadaaladdaas wax deeqayso hadduu se iska fogeeyo halkaa intuu geedhaha dhegayso kontan kaa boos waa loo tartamayaa dabeedna markay beri imtixaankii la qaaday si feer loo qaado ee ummadda harra laga joogsado ay dad ku qancaan nin walba kii wax waayey iyo kii wax helaba iyagoo sibooda farxaya waxay kuwada farxayaan cadaaladda kuwada farxayaan cadaaladdii haddaba wasiir Toorno halkay gaadhaa idin sheegaya waxay gaadhay anigu iskuullada boarding ayaan kasoo qaadaya good example cadaaladdii buu gaadhay halkuu cadaaladdaas sameeyey ee uu yidhi one student per lacagtii aan ku bixiyna kabka socotaano iskuulladan hoyga ah boardingka maanta inagu burburki kadib dadkii baa dee waxay reer isku abaabulay waxaynu wada yaabyaabanoo dhisanay iskuullo hoyaan dhisanay yaan ka soo qaad aniga madaxweyne ku xigeen ahaan iskuulka inanka aan adeer ku ahay ama cidda igu xigtahay in kasoo jeeda kasoo baxday waa iskuulka gableeda dawud dulmara oo waxa uu helayay uu yaraa oo ma heli jirin waxa imka la shaqaysada imka loo dhigay iskuulka ninkan halkuu kasoo jeeda salaxayna sadbursiimu haystayo meel ay lixda sadbursiimu haystay oo iskuulay lixdan qof ku jireen iyo kaaniga aan kasoo jeedo ay 300 ku jiraan iskuul aha bay qaadanayeen dakhayr laa si cadaalad buu sameeyey cadaaladdu wey waxaa laahay ummadda reer Soomaaliya odhan iyo ilaa madaxweyne qalin ku qoray iyo ummadda reer Soomaaliya ninka u maqahad ha loo bahan noqo ha la awaargareeyo walaalkeen idinkoo maqareeyo.